الله تعالى وبركاته وعنا وناكسن إدلهانتي مدى وضيال ميل كستا iyo madal kasto aad nagala socotaan ku soo dhawaada warbixin idinka hayna dalka iyo daafaha caalamka warku waxa uu idinka imanaya telefishinka caalamiga Muran 24 TV warka waxa idin la socodsiinaysaa hadii Allaha wada loo ogolaado anigoo ah Naciim Axmed Maxamed qodobada warkeena ugu doorka roolana waxa kamid ah qaramada midoobay oo la kulantay madaxda dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada madaxweyne Deni oo kala diray golihii deegaanka ee Qardho Kuuriyada Waqooyi oo markale tijaabisay gantaalo halis ah daawadayaal qodobadaasi waxay haayeen kuwii warkeena ugu doorka roona imikii haatan ku soo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan xigeenka xoghayaha guud ee qaramada midoobay oo kulan la qaadatay madaxda dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada faafahinta qodobareedkeenaasna waxayna haysay raanada qoslaaye ra'iisul wasaaraha xilsgaarsiinta ee dawladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo madaxda dawlad goboleedyada ayaa maanta kulan kula qaatay wafdi sare oo ka socday qaramada midoobay oo ay hogaaminaysay ku-xigeenka xoghayaha guud ee qaramada midoobay Aamina Janne Maxamed kulanka madaxda golaha wada tashiga qaran iyo wafdiga qaramada midoobay ayaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin horumarada ka jira Soomaaliya doorashooyinka amniga dalka horumarinta dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada madaxweynayaasha dawlad goboleedyada Jubbaland Puntland iyo Hirshabelle ayaa aalada Zoom-ka uga qayb galay kulanka halka madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay goobjoog ahaayeen kulanka ka dhacay Muqdisho ku-xigeenka xoghayaha guud ee qaramada midoobay Aamina Janne Maxamed iyo wafdi ay hogaaminaysay ayaa sidoo kale hore madaxweynaha mutaxileedkiisii dhamaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha iyo wafdiga qaramada midoobay ayaa ka wada hadlay arrimaha horumarinta bulshada xoojinta xiriirka wada shaqeyneed ee qaramada midoobay iyo Soomaaliya dhamaystirka doorashooyinka dalka awoodsiinta siyaasadeed ee haweenka iyo sidii loo dardargelin lahaa howlaha hortiminta u leh shacabka Soomaaliyeed Ranadan Cabdullaahi Muran 24 TV Muqdisho madaxweyne Deni oo kala diray golihii deegaanka ee Qardho faafahinta qodobareedkeenaasna waxayna haysan Nashaad Cabdi Dhamac madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa kala diray golaha deegaanka ee magaalada Qardho isagoo magacaabay gudoomiye ku meel gaar ah madaxweyne Deni ayaa gudoomiye ku meel gaar ah u magacaabay Maxamed Faarax Cabdi halka uu gudoomiye ku xigeenna u magacaabay Maxamuud Maxamed Ciise kala dirista golaha deegaanka ee magaalada Qardho ay gobolka Karkaar ayaa ku soo aadaysay xilli magaaladaasi ay u diyaar garoobayso doorasho qof iyo cod ah oo bisha soo socotay Oktoobar ka dhacaysa saddex degmo oo ay ka mid tahay Qardho Nashaad Cabdi Dhamac telefishinka Muran Kuuriyada Waqooyi oo markale tijaabisay gantaalo halis ah faafahinta qodobareedkeenaasna waxayna haysay Warda Muuse Cismaan cidda xulafadooda Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan gantaalka noocan ah qayb kama ahayn cunaqabateynta golaha ammaanka ee qaramada midoobay taasi oo lagu talagalay in lagu xakameeyo barnaamijka nukliyeerka iyo Kuuriyada Waqooyi qaar ka mid ah khubarada ayaa u arkay inay tahay daandaasi heer hoose ah oo ka imanaya Pyongyang lagana yaabo inay tijaabinayso bal sida looga falceliyo Warda Muuse Cismaan Muran 24 TV Hargeysa waa tahay daawadayaal qodobkaasi waxa uu guniyo gabagabo u ahaa war wixii naga soo gaaray dalka iyo daafaha caalamka warka waxay idin la socodsiinaysaa anigoo ah Naciim Axmed Maxamed intaan warkan war lamada ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaano Alle